xaflad lagu soo dhaweynayo arday cusub oo ku biirtay jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Buhodle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Ibraahim Cabdiqaadir. Xaflad lagu soo dhaweynayo ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Bariga Afrika laguna abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay jaamacadda ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buhodle. Xafladdani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah boorka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, macallimiin iyo ardayda kala duwan ee kulliyadaha. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey madaxa registrationka iyo arrimaha ardayda Maxamed Cabdiweli. Ardaydaas oo runtii ee la odhan karo waa arday ee deegaankooda go'aansaday inay ku nagaadaan waxna ka bartaan bacdama ay dugsigii sare iyo waxbarashadii dugsigii sare ay qaateen waxay go'aansadeen inay waxbarashada jaamacadeedna ay deegaankooda ku qaataan. Waa soo dhaweynaynaa ardayda, waxaan ku soo dhaweynaynaa jaamacadda Bariga Afrika, waxaan ku soo dhaweynaynaa manhajka jaamacadda Bariga Afrika ee tayada leh, waxaan ku soo dhaweynaynaa macallimiinta, macallimiin taya leh oo iyaguna manhajkaasi u qumaya, waxaan ku soo dhaweynaynaa shahaado muctarafa oo caalamiyan waxa weeye ardaygu meeshii uu doono waxbarasho iyo aqoon ugu raadsan karo ayaan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda cusub soo dhawaada. Ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda ku soo biirtay, gaar ahaan ardayda kulliyadaha bachelor degree-ga, qaybta bachelor degree-ga ku soo biiray, waxay gaarayaan 115 arday, halka kulliyada qaybaha kale ee diploomiyaduna ay ilaa 50 arday gaarayaan. Taa macnaheedu waxa weeye 200 arday wax ku dhow ayaa sanadkan jaamacadda ku soo biirtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa. Xafladeena qaybta koowaadi waa soo dhaweynta ardayda cusub weeye. Qaybta labaadina waxay noqonaysaa insha Allahu Taala sidii caadada inoo ahayd ardayda kaalmaha sare ka gashay kulliyada, kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, shanta kulliyada aan xusay ee aynu maamuusi jirnay inaan sidii oo kale insha Allahu Taala u maamusno oo caawanaay habeenkoodii ay noqoto. Labada barnaamij baa isu keen barkan. Waxaan kale oo soo dhaweynayn waxaynu u kala maamuusaynaa ardayda laba heer, ardayda heerka kulliyadaha oo shanta kulliyoodba shantii arday ee u sarreeyay iyo heerka klaasyada oo klaas walba ardayga ugu sarreeyay ayaa labada heer bay noqonayaan insha Allahu Taala. Maamuuskoodu wuxuu noqonayaa, waan ku soo gabagabeynayaa sidii sanadkii horeba aynu ogeyn, ardayda klaasyada ugu sarreysa iyagu shahaado sharaf bay leeyihiin. Halkan laga gudoonsiin doono insha Allahu Taala ardayda kulliyadaha ugu sarreysa shahaada sharafka iyo sida hore aan u aragnay stickerka sawirada lagu soo dhajinayo waxa u dheer waxbarashadooda scholarship ama half looga dhigayo semesterka insha Allahu Taala. Sidoo kale waxaan xaflada gabagabadeeda aynu gudoonsiin doonaa shahaada sharafyo arday runtii aad inoogu qiimo badan oo ah ururka ardayda jaamacadda oo uu hoggaamiye Cabdishukri Cabdillaahi Madadaal, xubno runtii aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan jaamacadda ka qabtay howlkan aynu arkayna inoo qurxiyey, iyagana insha Allahu Tacaala waxay yeelan doonaan jaamacadda iyo maamulku ugu talagalay caawa halkan inaynu ku abaalmarino oo ugana mahad celinno. Waxay subxaana wa tacaala raalli kaga helo oo aakhiradeennu hagaagto baa lambarka u ah. Marka labaadna inay adduunkeennu hagaagaan oo aynu noqonno dad aqoon leh oo naftooda iyo mujtamacooda labadaba wax ugu filan. Intaas waa taa talabaad. Mahadnaqii iyo soo dhaweyntii waxaan la qabaa akhyaartii iigu horreysay ee faraha badnayd. Dhalinyarada waxaan leeyahay jaamacadda soo galisa soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xilqaanka wanaagsan ee tiradiinna aad ma taqaanaa tirada intaa laga jaamacadda soo gashay. Waana bishaaro wanaagsan oo calaamad wanaagsan. Jaamacaddii oo hana qaaday oo qabuul heshay ayaa meesha ka muuqanaysa weeye. Ku soo biirtay jaamacadda, ahla wa sahla wa marxaban bikum, aan laidin leenahay soo dhawaada. Waxaan sidoo kale u tahniyadeynaynaa ardadii kaalmaha sare ka gashay qalinjabintii jaamacadda. Runtii waxaan leenahay cilmigaad barateen, Allah idin barakeeyo, ha idinku anfaco, hana idinka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkoodaba ku anfaca. Mubaarak Shah Xuseen,
حاج عبد الرشيد حاج سمتر مامنكا غلاها فلينكا معلمين تا أرضيدا جامعة دا صحافة دا يبهر وحبر الشدة فينا هي نقلة شوغة المانتين سردوا هذا مناسبة دا رمتي ومناسبة كدو المناسبة لها أي جامعة دا قبطو حد كدر يميسان حضور كذا يددك كسو قيب قلي وأرضيدا جامعة دا وقول كيبا سقاش عدة وهلسة وعدد كي حليل كلها وحبر الشدة حليل كالتوسك أولي والمعلمين هذين لما مريا أنظر في جامعة هذا مناسبة دين الجمهور درتي وحين هم بليا لما هذا نقل وجوه الرئيسيين وضياشة لماذا بور في جامعة هم تي حفلة دول بين قلما صغير قلما شغل هاي هيان وشغل هاي مدمانتين هكا كفر دين كمسوني دا إنو يوغا كوكبنو إيو لوجستيك أهم تاجر راي نافذين أيام يجوبتلا بينوغا ما هذنا قينا إلى هبنا بركود بدي إن شاء الله تعالى ما هذا اللباد وحي قصيصا أرضي التعليم تودي دلالك كم وشي أرضي الكلمة سرك على كل يدهودي هي كلاسية هاي كتر سنة أرضي الأسبوع حي عديين إن وحبر الشباب هاي تهاي ترتب والنظام أي كوكب عينين وكوكب عينين وصرا وقاضين طيارة وحبر شوية جامعة والله برنامج كنا قلب كل هذا هو تاريخ هاي يجا يوالد كود وحنا وقام هذا نقينا بسيلك يو أمينات كل سوري داي جامعة دوسية رمتي هذا كهر أردي بأشوفتي سنة دول بتيرا اسمه دمين بلا وعي بلا سنة دول دول قال إن شبينا يجي لكن سيدن جامعة دول مسؤولين sida loogu soo biiray waxaan uga mahadnaqaynaa bisaylka ay muujiyeen kalsoonida ka muuqata waxbarasho marka aad buu hoola ka weeydo meel kale ka doono laakiin inta ay taalo meel kale ka raadsan Ibrahim Abdulqadir Shaban Sam News TV buu hoola